caqabad oo laga hortaagay ma jiraan. Dagaal lagula garan kartaa qorshe u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay logistikadiisa iyo hawlgelintiisa la dhamaystiro, wuxuu u baahan yahay qaabkiisa dagaaleed iyo hawlgelinti la dhamaystiro. Waanu soo dhamaystirnay. Haddana waxaan ku sugannahay furunta hore ee goobaha dagaalka oo dhammaan ciidamada yar ay ku wada sugan yihiin, waxayna diyaar u yihiin inay soo afjaraan khawaarijta shacabka soomaaliyeed xasuuqaysa. Howlgallo cusub oo dardaraha jira hawlgalku mar walba waa socday, waan ogeyd. Bilihii hore waxaanu ka qabsanay Xaradheere iyo Ceeldheer, waxaanu ka qabsanay dhul muhiim u ahaa. Haddana waxaa loo qorsheysay inaan ka qabsano meelaha saldhigyada oo ah inta badanna dagaalku wuxuu ku salaysan yahay xog. Waxaanu haynaa xogtooda meelaha ay wax u yaalaan ama kuwa amiirada kusagaado ay joogaan ama hubku u yaal ama talisyada u ah. Qorshayaashaas anagu ka duuleyna iyo xogtaasna waxaan ku dhufan doonaa dharbaaxa aysan dardabal ka soo kaban insha allah. Bishaaro, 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macaamiil ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamiil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba 5 dollar oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e dahab xidig 1.5 gees, airtime xidig 204 gees, reseller xidig 304 gees. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku halayn karo.